marka waad u sii waxa ku soo wataa cusa ka nashaan ee magaalada Boosaaso abaarihi kalabta 14 daqiiqo waxna loo kanay dhaawacyo gaaraya 10 dhaawacyadii waa loo shaqeeyay intooda badan laba dhaawac baa ugu cuslaa nin madax wax ka soo gaareen oo qalin degdeg u baahan oo in la qaado ninkaas u baahan yahay waxaa kaloo jira hal qof oo kale oo beer ku dilaacay ninka hadda waqti kana qalin lagula jiraa salada qalinka cusub kana salada magaalada Boosaaso buu ku jiraa ninkaas waa loo shaqeynayaa dhaawacyo inta kale waa dhaawacyo fudud jabniin waa jiraan marka intooda badan 9 qof waxaa lagu shaqeeyay cusub kana salada xaaladoodan waa degan tahay halka aan inoo u baahan in la qaado maaha inta kale cusubku waa ku filan yahay waana loo shaqeeyay dhammaantood qaybta qalinay marayaan subaxdi baa laga yaabaa in la qalo hadda mid baa qalin ku jira marka xaalku waa kala degan yahay alxamdulillaah rabbil caalamiin weeye wax walba waa degan yihiin halkan in maaha 9 inoo kale xaalkooda caafimaad waa fiican yahay isbitaalkana waa ku filan yahay insha allahu tacaala waana laga shaqeynayaa dad rabeen.